بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد إلهي وحن ويدي سنة يا سبحانه وتعالى نو التوفيق يا خيراتك يا إيمانك حق إلهي أنه سبحانه وتعالى إلهي وحمد سنية سنة يا أنه أمد الصومالية أو مارتي أمد سلموياً وأمد مارتي دفاع ودن كودة يدنه ذا تلياهي وحكمتها إسلام كت asaaskiisa kamid tahay maxaa ye waa umad islaam ah wadankuna waddan muslim a weyaan waxaan ilahi weydiisanayaa somaali inuu xifdiyo marata islaamkoodii iyo iimaankoodii iyo dadnimadoodii iyo xadaaradoodii ilaaha subxaana wa tacaala u ilaaliyo oo u xifdiyo subxaana wa tacaalaa hugaanka inaa ilahi u hagaajiyo walaaltinimadoodana ilaahai subxaanah wa tacaala o maratay dib isugu soo celiyo una barakeeyo adduuniya aakhiroba intaa dabadeed waxaan maaragtay mahad u celinay walaalaha janiskan oo kale ia siiyey maratay somali kanaal waxaan doonayaa inaan ereyar yar oo talo ah aan maaragtay u soo jeediyo walaalahayga muslimiinta ah walaalahayga soomaaliyeed rag iyo dumarba dayar iyo daqow intaba ay cirow iyo culimointaba intaan awoodi karayo inaan eregan usoo jeediyo wuxuuna eragan ku saabsan yahay waa minbaabi nasiixa muslimiintu waa isu nasiixeeyaan diintanaduna waa nasiixo iyo talin weeyaan erayadaas ooan ilaahay ugu dhowaanayno subxaanah wa tacaala oo daacad inaga ah intaan awoodi karayno inaan maarata u gudbino walaalaheena muslimiinta ah walaaleheena soomaaliyeed oo aan maaratay wadanka iyo diinta iyo caqiidada iyo mustaqbalka iyo qaraabada intaba aanu wadaagno waxaan leeyahay ko suurtagal ma ahan ummadda soomaaliyeedi inay xadaaradeedii dib ugu laabato iyo awoodeedii dib ugu soo noqoto ilaa ina marat qaacidooyin ay ka duusho sharci mooyaane wax kasta oo aduunka dhaca ilaaha wux u sameeyey asbaabb usameeyey wajacalnaa likuli shayin sababan baa ilahy subaa wataaala wax kasta waxambsmasbaabtaasi bani aadamku siay ula dhaqmaanbaa ilaahay subxaana wa tacaala ay u siinaya mujhtamacaadku haday toosnaadaan إلهي سبحانه وتعالى وأبر واقينية لكن مجتمعاتك دي تصنع ويان إلهي وعقابة سبحانه وتعالى تاريخ القرآن كأي حديث إي نلوش بأي كهالله سنوان سويا تاريخ دا ما أنت دائنة تصنع مركز سنان تاسي متغانو cid ay u eexato magarma ma jirto maaragtay saad ogtihiin shacabka naga soomaaliyeed ilaahay subxaana wa tacala nicmooyin fara badan buu siiyey waxa weyaan dhul buu dejiyey waa dad isla luqad ah waa dad isla af ah waa dad walaalo ah waa habaryar iyo maaratay eeddo walaal iyo ma garanaysaa dad isdhalay oo is luqad a oo isla maratay color ah mid a oo diintooda o caidada mi ay taay da muslimina shacabkaas noocaas waxaa keeni laha cawaamishii ama asbaabtii midnimada iyo awooda daodbalaga hel acabsomalieed noocaa ay jirto markay dhodo inlaga baxo manhajka ilaah subaana watacaala iyo la talagalay waxadhe inlaaha jaaaliab arawa abyaaladu mada lasku diraah وحكمت كميت عقابت قرآن كي حديث تؤد بأفراد ربنا يعني. أي عقاب إلهي سبحانه وتعالى مركا وحا عليه الصلاة والسلام مرك آيات قرآن أي سود قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذاب من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض

waxaad moodeysaa oo soo muuqanaya soomaalidu inay soo miiraabeen miir dib gsoo laabtay adartee ay waaga dig ina mesdi g laabaan waxaa ga dignaa sababihii keenay cudurkan keenay dadka wax taxliiliya dada maaraswdadheegaradadawa bara wya badan ba sheegaan lakiraltig quraan iyo adeegegaidalsubanaaqidarblaummaala قرية وضرب الله مثلا قرية وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفر بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون إله تصالح سوسي قرآن كأو أي صومالي حقيقة تابتة إله تصالح كالي جاي مجاله أما

inaad maart ku shukrin weyso waxyaalo kale aad maaratey kdisticmaasho waad ogtihiin taarikhda na marka gaal u jaleecno maalin n aan awood lahayn oo xadhaarad lahayn waxyaalaha qaarkood oo la samaynayo waxay a wax cajiiba la yaable maaratay xataa waxaan soo joogay gabdhaha xijaabka ku dhigta maka gabar soo qaada maagto xataa elasyar haday madaxa saarato in laalaga xayuubiyo magaraneysa ishuulada oo loo diido

arinta labaad oo lasku dhacda waxaweyaan cabsi baa ilaahay daba dhigay subxanau wa tacaala cabsida qofku inuu gurigiisa ku nabadgeli waayo inuu dariskiisa aamini waayo inuu meel kagalo waayo waxa shacabka soomalia labadiia lagu ridubar la dejiyey yagoo shacabyaro magaranys ila ubarwaaqeeyey ayagoo dad wada qaraaba ayagiibaa laysku diray arintua waxa keentaysida quraannoo sheegayo fa kafarat biancumllaah nicmooyina ilah o lagu kufriyey markaa xaqiiqadu arintu markaa noocaas ay tahay reyalituda noca ay tahay sidaan oranayo ninkalel imaaml axasan ulbasri ayaa wuxuu usoo galay reer kufa reer kufa oo markaasi gacanta uu ku dhigay ninkii la oran jiray alxajaaj ibna yuusuf alajjaj nu yusuf si xun bu u leynayay maarta reer kufa nuxaris la-aan ah marka imaam alxasan ulbasri oo syaqaanayo sharecada islaamka indha dheer garadna ahay o arrinmii meeshay u socdaan garanayay ayaa reer kufo kacsan oo doonaya inay maaragtay xajaaj la dagaalamaan ayuu la hadlay masaajika weyn uu kula hadlay markaasuu wuxuu ku yidhi reer kufo dhegeystou yiri xajaajka a u jeediin nana xajaaj binu yuusuf

سيبقى سيد دفاع عيسين وعودوا إلى ربكم واستغفروه بكل مرة رب دب أقول لابتا إله دب دافن ويديستا وحقيقة تنسي القرآن هي وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وحي إذن كل دعاه أو إذن أصيبة حنقطة حق النقالة وحي إذن كسوق جارة حق النبت جريدة وحي إذن كسوق جارة وحلو وحي إذن أي حق آخر الله بات ذا فبما كسبت أيديكم بإله لي سبحانه وتعالى وقع منه. وعائشه قيستين اسلام مركزنا ويعفو عن كثير وحضانه الهي وعفيه يعني سبحانه على سلمي هذه دمبيقا سلو عين الله قبل مهرتين لكن العماده الالهيه سادرتي هذا يعني ايام ارجعوا حرب ان كوس وكوبه ان دوني طور الريموت بان ان ummadda soomaaliyeed ay waajib tahay say uga baxdo marxalada hadda ay ku jirto marxaladda cusuboma gelayso haday yagoon toosnayn oo wadada xaqh aan qaadanin wali waxay noqoneysaa wax aan asal lagu dhisinin berina ay dhici karayso sidiio kale in ka dilaacdo ama dhibaatadii mar labaa dib a usoo laabato si aysa ugu soo laabann waa in meesha laga saara mara waxyaalaha la yirado qabyaalada waa in meesha laga saara cuduruga culsi waa qabyaalad weyan abyaaladu wa <wast> wax nabigk timaama battahaynabg dacuuha fa inaa muntira nabig w qurisk imaliyaal badan aab badan hera badanbaledha qabyaaladu waaqabyaalad iyo horumari meelmawadgalaan abaalad iyo qara meelmawadagalaan qabaalad iyo magara sacab midaysan meelma wada galaan mar cudurabaadu wa cudrmdilay

dadka markaa la fiirinayo ama la eegayo qofka sharafta leh qofka qaymaha leh laguma xisaabo meeshuu kasoo jeedo

aasaasku ku dhisay diinta islaamkana saas bay ahayd markuu qabyaalada meesha ka saaray ee awooddiisa dhammaanteed uu geliyey oo aayaadka qur-aanka ay soo degeen oo arintan la dagaalamaya oo la xusuusiyey sa u gashay leanu dagaalo xun bay gelisay ee ummadahi naga horreysay baabi'isay ee xarbul basuus dagaal la yiraado oo carabta mariyey waxa weye qabyaaladuw ee ku dhisnaa iyo mashaakilkea dhammaanteed waxay u noqdeen ummad daciif ah islaamka ka hor

iyo iimaankii iyo caqiidadii iyo ka fikritaanka basharka s u hogaamin lahayeen sa darteed ba quraanku arintaasi aad iyo aad bawooda usaaray nabigeena ay umadda si fiicanb ugu tarbiyeeyey arintaas mara waxaleyahay maadaama aan soomaali nahay maadaama muslimiin aannahay maadaama ilaahay aan rumaysannahay maadaama rasuulkanaga an rumaysannah calayhsalaatu wasalaam ayaa waxaa waajib inugu ah arinta la yirahdo qabyaalada inaan ma meesha ka saarnoadii ale dowladna inuu dhismaydo qaran inuu dhismi maayo ma garanaysaa dad xadaaradle o aduunka kalela tartamana noqon mayno bal diinta islaamk ma ma jiri karaso xaqiiqatan marka layirado hadii ays arintaas meesa baxan wadan kaliya weyaan waa diin kaliya umad kliya ayaanahay arintaas nabigeena caleyhi salaatu wasalaam saxaabada marka qaarkood si uga tarbiyan jira arintaasi odayaalbaa inta u yimaadeen ayaa waxa u yiraen dadkaya ug sharaf badan calahisalaauwasalaaddug sharaf badan markaasuu ya ugu qaymo badan buu nabigu ku yiri alayhi salaatu wasalaam markaasuu ku yiri kood ugu cabsida badan maarta markaasma kaas kuma anan weydin marka nabigu hadalka ku celceliyeen wuxuu fahmay inay ujeedaan dadku dhaladkooda yaa ahlan dheera ya langaaba y maar wa in doonayaan markaasuu kuyiri afa an macadin acarabi tasaluni carab maaratay maad weydisin qaybhooa mad weydisin maawydi nagaaweydiy ya dad k badan wuxu ku yiri sharaf di lay dhalad nabiy ullahi yusuf maxa yel waa nabi nabiya si dhalay nabi kale si dhala ali raman si dhala oo nabiyaal ag taqwaa a akin mar a abiiladii kale waydinayaan carab kamida markaasu yiri waxa ug khayr badan r dadka qofki شاهدين او نكسناي إسلام كان قوة <applause> نكسن هذه دين تفهمان بره يعني رفوا سبحانه وتعالى إن أكرمكم عند الله أتقاكم كأيده الله لقيه حديثك النبي عليه الصلاة والسلام بيقول وحتى إن أكرمكم عند الله أتقاكم مركه هذا نص أنا حساب تمنين ومسنيسيان كنوع عنقين وحو وين با مارت أنا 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 قلوا مية منا هنومضى إسلام مأهن النبي محمد عليه الصلاة والسلام يا ديس القرآن كآيات المامي سوره ضف ربا ضن ضف ربا أيا المامي مارت الله سبحانه وتعالى قلت الماما يوماشا كسار وحي أي كسار. يا محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم. سي قرآن القران كوير النبي محمد عليه الصلاه والسلام. او نبي محمد رسول نبي محمد عليه الصلاه والسلام. الرسول يا والذين معه كو النبي الراعي عليه الصلاه والسلام والذين معه معه في التوحيد معه في العقيده معه في المنهج معه في الحياه. تذكر النبي قد عليه الصلاه والسلام ورسولك كان عليه الصلاه والسلام نرشحك هذا. الى وحو كنت المام افيري قران سوره اشداء على الكفار رحماء بينهم بولاه سبحانه وتعالى قال هذا وي كو ادغي قال هذا غالميا وي لكن دخدوا كو اسن حرسان بو نبي سبحانه وتعالى سو ما شيغل النبي حدا نجعلها سوما هين ما قرنا كي نبي بيحال راعي وإن لنا نروح بينهم إنا السنة حرس ربان ما أعتقد حارس حرس ترى المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى سوما نبي عليه الصلاة والسلام مؤمنين تي واحد أركيسا يعني حقا تعيل كودا سون حرس ربنا إن أيهين ما قرنا هل تير

lakiin waxaa ka fiican arintu in lagu daaweeyo in walaaltinimadoodii iyo dadkii soomalinimadoodii ee wadanku w wa wadan islaam ah dadku waa wadan maarata islaam ah weyaan dadkuna xuquuq bay isku leeyihiin dadku waa wada qaraabo dadku waa isdhaleen waa dad maarata soomaali ah weyan waa hal reer soomaalida

مقرننسا وعدد ولا لقاه ولا تدري ما دب إن له سوء ويان وإن ما رتب سدانا ماش ماش لجبحه يلا جساره هديك لوحة ويان ظروف ربضن أي ياكر علينا يا برك الله لكم حنقول سو كوبا ايه يا ايه عوامل البقاء كرتانك وما ذه أساس إسكت تعام بليهم وماذا مركب إسكت تعام عوامش الكواد وحويان وحدة العقيدة يا وحدة الدين وماذا صوملنا ولادها ودين تولد إنه يكون ملسين سأدرت هذا القرآن كحكوك شجرة أمم إلا أنه هذا مجتمعي ولا مبدأ من سنة مركب مجتمع ولا مبدأ من سنة هي سلامكي وحويان وأمم قفصنا يسويان وحدة العقيدة waa cunsurka kowaa isku taagaya ilaahay subaana wa taal wayaa uma ku midoobaan soomalida mida kalesiiy wuxdatluqatia lsiiluqadoodumidtahay ayaa la siiy subana wa taaal madaa kalew adagtaay inlahelo a luqadle si soomali kale mar waxyaa jitaanka iyo awoodasii sida sadexaad waa in laga fekeraa hadye jeer oo maaa banaanka lasoo dhigaa oo soomaalida loo sharaxaa wasaaisha iclaamka mgarawarbaahinta iyo dadk wausheegaya iyo culimada inay soomaalida kor u qaadaan waxyaalaha midayn karaya umada islaam midan karay ayna meesha ka saaraan waxyaalaa midnimad dhantaali karayahaasatan umada soomaaliyeed ee kitaabkii ilaaha iyo sunadii rasuulka iyo walaaltinimada iyo fadliga ay leedahay iyo xuquuqda laiskuleeyahay muslimiint iskuleeyihiin dhamaanteed minsifiicasoomalid loo sharaxo si ay arintaas unoqoto qaacido ay isku taagaan arinta afraad oaan leeyahay inaan ogaano waxyaalaa lagu dagaalamayaao somaa sku haysataah waa nolol aduunya w nolosha aduyaua baqinoqon mso way socons dhul waa trnc ku noolha aqata laaki waxa baaqi noqonaya alla kacabsiga iyo acmaashi saalixeed ilah w loogu dhowaaday raggii soma cida xakuntay intaasoodadbasoo um wakatageedd qabriba galeenabaal bay galeenwabakmahayaan

تاس با غرغار كيس ابو رسولك الله عليه الصلاه والسلام قف كو هتان قاعده اسنا بي استعمال نو ظالم ظالم يظلم كا قبو غربا كو سين حقيقه مصلحتنا اسغيت او جيرتا امتنا مصلحتنا عاس او جيرتا هتان قاعده استعماله استعمال نو مشكلات كلا مانتو ما وحل اسم لهي مارت تمنعه عن الظلم فان ذلك نصره بنبي عليه الصلاه والسلام اريكوا ورالك هتان او غدرن ياهي هو غرب سين غدرن maxa yl qofk qof aalim ah gardar ksiiyagarabsiiya xumida asnawaa shrwala wadag ulmig ywaagmarwag rabqof d walaalkkanaasid airo ila otis hortegi lahay oo magaras dembiga weyngenlaa ka abo gaansimlaakin hadaad walaalka oo baahan a raasin admaa u keen lakin sun ay ka buuxdo man wal maada martisoorin rashinamaada si wadisheweyan arintan xuquuqda basharkuna waa noocaas oo kale aad iyo aad bay khatar utahay waxaa la rabaa marka inaan gacan isku siino mashaakilaadkani maarata qabyaaladu leedahay saan maratay gacanta ugu qaban lahayn san isaga ilaalin lahayn umadeen markaasbay xadaaradoodii iyo awoodoodii iyo khayraadkeedii ay dib ugu soo laabanayaan laakiin hadeyn dib ugu laabano meesha aan kanimid waa musiib weyn weyn waa arin weyn weyaan sa darteed ayaan ilah waxaa weydiisanaya subaana watacaala إنه مارتي ومدي خير أفره إنه توفيق إلهي سبحانه وتعالى ووافجيه حذر دون إلهي دبء وسعليه وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله